kormeerkan ay sameynayeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo isugu jira aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa maanta waxay xaafadda walwadaaga magaalada Beledweyne xarunta gobol Kiiraan waxayna halkaas ku kulmeen odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne xarunta gobol Kiiraan kulmadii dib waxaa saxaafadda la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada oo sheegay inay ka jawaabi doonaan cabashada ka soo yareysa oo dhaqameedka gobol Kiiraan oday dhaqameedyada xildhibaanada labada aqal maamulka heer gobol iyo heer degmo kulligiin waxaan ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib socodkeena iyo waxa uu ku saabsanaay waa gudasho waajib dastuuri ah oo wixii aan u dhaaranay waxaan u dhaaranay dalka dadka iyo diinta xildhibaan walba oo ka tirsan labada aqal waxaa waajib ku ah dadkii uu ka soo jeeday inuu dib ugu laabto warbixin uu ka bixiyo dhibaatooyinkooda waxyaabaha ay qabaan uu soo ogaado marka annagana socodkeena taasuu uu saldhig u yahay waa ku faraxsannahay inaan deegaan doorashadeeni dib ugu soo laabanno dadkeenina aan ka warbixinno annagoo aruurinaynaa dhibaatooyinka ay qabaan dhibaatada ay reer Hiiraan qabaan dhibaato la soo koobi kara ma aha isha macalin noo ah awal haddii naloo sheegi jiro la dhihi jiray gobolkii waxaasaa ka jiray waxaasaa ka jira maanta annagaa goobjoog ah annagaa soo booqanay gobolkii biyo la-aanta shuban biyoodka lacagtii shilin soomaaliga oo aan la qaadanayninoo oo doolar lagu kala adeeganayo marka dhibaatadaasoo dhan inaa qabtiin waa ognahay waan ka danqanaynaa dadkeeniyaa tihiin anoo ku hadlaaya magaca dhallinyarada gobolka Hiiraan xildhibaanada hadda joogta waxaan filaya inaan ugu da'yarahay marka waxaan ku hadlaa codka dhallinyarada dhallinyarada ka soo jeeda reer Hiiraan waa badan yihiin oo baarlamaanka ku jira marka idinkana dhallinyarada joogta gobolka waxaa idinka codsanayna inaa nala shaqaysaan waxyaabaha aan ku qaldan lahayn aad nala saxdaan dal walba iyo dad walba horumaray waxaa horumariya dhallinyaradooda odayaasheena kama maaranno oo waa dadkii experience-igii khibradda lahay ayagana garab aan ka rabnaa insha allah waxaan aaminsannahay niyad fiicanaan leenahay inaan wax badan bedeli doonno dhibaatooyinka gobolka uu qabana wax waan ka bedeli doonaa insha allah inaan wax wada qabsanno bulshada inay iyada wax qabsataa loo baahan yahay isguubaabiso tan kale waxay ku dhaanta maaragtaay la qaybsato marka walaalayaal waa idin imaanay dadkiinni baa nahay dhibaataa u qaadannaha magaalada waa magaaladeenni inaan wada fariisanno oo leesturxaan bixiyo oo wixiin aragnoo jiro dhabe aan gudbino maada aan nahay dadkii idiin fadhiyey dowladda xaqad ku laheedaan idinaga soo dhiciyo dadkii doortaatiin inaan aragtiin meeshaan maaragtay aad noo dirteen waxaan ka wadno oo war ah adinkana maxaa la yidhaahdaa wax dheefkana uu ku xigo war kaliya ma shaqeynayo war dheef oo kusoo xiga wax dheef oo ah waxa idin ka maqan inaa idinka xogta idin ka helo madaawaa rabtiin ma arrimaha maxaa la yidhahdaa biyahaas iyo daacuun caloolaha waa la soconnaa howlo badanaa jiro marka intii howlihiinna qayb ka mida ma wada xallin karna ilaaha baahida dabooli kare qayb ka mid intaa wax ka qabanayna inaa idinla joognaan rabna maxamed tooni cilaa maxamed daacad star tv beledweyne